inna lillahi wa inna ilayhi raji'un allah uu naxariistay hal qof ayaa ku geeriyooday shil gaari oo abaaro salaadii casar ee maanta ka dhacay deegaanka agamsa ee u dhaxeeya magaalada arabsi iyo gabiley kadib markii ay isku dhaceen laba baabuur oo nuucyadoodu ay kala ahaayeen gaari sukusukiya iyo gaari nooca loo yaqaano barobogaska kuwaasi oo marayay waddada isku xidha hargeysa iyo gabiley gaar ahaan deegaanka agamsaha meydka qofka ku geeriyooday shilkani oo ahaa mid ka mid a dirawaliintii gawaarida isku dhacay ayaa loo soo qaaday cisbitaalka guud ee magaalada gabiley taliyaha ciidanka laanta nabadgelyada waddooyinka ee gobolka gabiley laba xidigle cabdirashiid cabdilaahi gadhle oo c b a t v uga warbixiyey shilkani ayaa waxa uu sheegay inaanay shilkaasi ka dhalan wax dhaawaca marka laga tago hal qof oo dhimasha kaasi oo ka mid ahaa dirawaliinta waday baabuurta isku dhacday iminka waxaan ku soconnaa goobtii shilka waxaa ka dhacay shil dhimasho innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun allaha u naxariisto ehelkii qaraabadii asxaabtii iyo ciddii uu ka baxayba marxuumkaasi ilaahay naxariistiisa jannaha siiyo aamiin insha allah maanta saacaddu markay ahayd saddexdii iyo rubuc meelaha waxaa isku dhacay laba baabuur baabuur loo yaqaano brobogos oo ka yimid jihada la yidhaahdo hargeysa iyo baabuur kale oo sisukiya oo ka yimid jihada la yidhaahdo galbeed innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun allaha u naxariisto hal qof ayaa ku dhintay oo darawalkiiya baadhistiina way socotaa sababta shilka dhalisayna ka hor dhici mayno ciidanka nabadgelyada waddooyinka ayaa baadhaya annagoo ilaahay tala saaranayna insha allahu tacaala si deg dega ayaanu go'aan uga soo saari doonaa insha allahu tacaala hal qof ayaa ku dhintay oo ah darawalkii wax dhaawiciina ma jiro waxaan baaq u dirayaa dhammaan wadayaasha gaadiidka ee iskaga goosha waddada dheer ee halbowlaha maadaama gaadiidku uu yahay aaladda aaladaha ugu khatarta badan kaasoo mar walba geysanaya dhimasho iyo dhaawac joogtaa waxaan baaq u diraynaa wadayaasha gaadiidku inay ku socdaan socod aad iyo aad iyo aad iyo aad u qabow oo aan cidnaba waxyelin waana inay ilaaliyaan mas-uuliyadda wadista gaadiidka maadaama gaadiidku uu noqday aaladda aaladaha ugu khatarta badan sikiriye nuux ibraahim telefishinka c b a gobolka gabiley